boqorbad madow oo kamid ah madax dhaqameedka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo mid kamid ah dhalinyarada ka soo jeeda deegaanka xayiran ee waqooyiga gobolka Maroodije oo maanta telefishinka caalamiga Star TV kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa waxay walaac ballaaran ka muujiyeen guud ahaan bay inaanay jirin adeegyada aasaasiga ah ee deegaankaasi iyagoona baaq u diray culimaaluudinta aqoonyahanada iyo dhalinyarada ka soo jeeda deegaankaasi inay gurmad degdeg ah gaarsiiyaan deegaankaasi si loo badbaadiyo nolosha dadka halkaasii ku nool sidoo kale waxay xukuumadda Soomaaliland ku baaqeen inay gaarsiiso adeegyada aasaasiga ah ee xaq u lahayd deegaankaasi waxana hadaladoodii kamid ahaa al muddo dhaweeyd oo ilaa wi ka soo wareegay ayaan tagay waxa dhacday tuyaro anadeero ho walaalkay dhalabay abeesa ku cuntay halkanan maray waxaan doonay markaa inaan gurmad sameeyo ambalaaskii dhaqtarka aan u tagay ambalaaskii dhaqtarka markii saa ugu tagay ambalaaskii wuxuu igu yiri lacag $200 lacag $200 ayaan gurmadkaasi ku gelinay deegaankaasi abeesadu ku cuntana waxa ahayd ceel sheekh iyo ceel la helay dhexdiisa ilaahay sagir waalidiin waalidkii dhalaha uga yeelay tiyarada uu way shafeecday MCH baa ceel la helay ka furan MCH ka wax dawo ah oo haba yaraatee taalo gurmad caafimaad laga geli kara iyo dhakhaatiir toobaran toona ma jirto waxa kale oo jirta deegaankaasi wuxuu ku yaalaa abaar baahsan oo dad iyo xoolaba haysa anigu ka jirta 4 sano wax iru ka daay ma jirto xoolaha waxa uu quuda garwaagayn ku ooyni ayaa maalin oo dhan la miiriya midhihiisa oo xoolaha inta uu sii nool dadka lagu quudiya dadkii iyo xooluhuba wallahi nolol aad u adag wadankaasi ayaan ku soo arkay balaayo kale oo dhibi horta kama jirto dadka wada yaalaana waa nabad haddii marka laga reebo inta qulqulatooyinka deegaanka isku haya ee deeg gobolka Hargeysa iyo ka saaxil iyo ka awdal inta yare xasaha umadda dhaxdhigaan mooyaane ee ku duulimaadka mid walba uu doonayo deegaanka boobo deegaankaasina saddexda deegaan ee saddexda ku hirdamayaba uu ka ballaaran yahay waa deegaan xaq u leh gobol degmo iyo madax bannaaniba intaa Soomaaliland jirtayna xuquuqdoodu way laalayd kaar laguma qaadan meel ka diiwaangashay ma jirto cidi gobol kaliya iyo hay'ad samafal amba tu islaamiya haata amba tu kale oo ummad kaleba haata amba dowligaba haate gobol uu diiwaangashan yahay oo dadka amba gurmad u bixisa caafimaad amba waxtar kale u bixisa amba tu xoolaad u bixisa haba yaraatay ma jirto halkaa waxaan ku soo arkay dadkaasoo dayacan oo xaggii xukuumadeed ka dayacan oo xaggii gobolleed ka dayacan marka waxaan ku soo ururinayaa waxa dhacday MCH ka yareen tagnay halkan baan dhakhaatiirka ka haysanay wuxuu nagu yiri irbadii qaniinyada ayaan MCH ka baan la hadalay waa bal qofkaaga isadu qaniintay uu gurmo gaari waan halkii shidaal lagu diray waxaan niri gaarigaasi raac u gurmo uu tagay kii MCH ka yar joogay wuxuu nagu yiri waxaan ku muday irbadii qaniinyada markaa irbada kalena waan ku muday xididkiina waan waayey dee bal idinkaa soo gurmi doono dhakhaatiirka ka soo kaxaysan doona Hargeysa Hargeysaan dhakhaatiirka ka kaxaysan halkan kowdii habeenimo ayaan dhakhtarka weyn tagnay wixii aanu helayle baanu ka xanno markaa tiiqaniyadana ee suntana waanu ka tagnay waanu ku muneey buu yiri markii aanu ka tagnay toos u tagnay halkii ceel la helay ka hooseysay inantii baanu tagnay irbadii faleemooyinkii wixii dhakhaatiirtii ku xirxidhay warka erigan gaarigan bahalkan muxuu ahaa dhooliga yaree dee dhakhaatiirtana warkan leenay xiyo ku kalaan suuqa ka kaxaysanay oo ka kiraysanay kadib markii aanu faleemooyinkii ku xidhnay waxa dhacday subaxii markuu waagu bariyay ayuun baanu nidhi kii dhakhtarka ahaa waa bal irbadihii aad ku muday qaniyada na tus waa ku halkaa yaalle markii aan ku tuuray oo dayare caynkaas waan soo qaadnay waa dhawd ku muddo mukoonayaan haa oo maxaad noo tiraahdaa ku irbadii qaniyada ayaan ku muday dee aanu talin baaba qaniyada waa qaana inantii yaraydna intii bay isbedeshay
gurmad kii labaad intaan noqon sidii bay intiirayna ku geeriyootay qurbixinta ay markayga horeysay leysi aan u dhigistay arin aad looga maroro dilaaco arin aad looga damqado nin walow damiir laba oo waqooyiga u dhashay dadkiisu maanta xaaladay ku jiraan waa adag tahay waxaan jecelahay dowlad walow dalka soo martay inay hagratay waqooyiga maanta haddaba arin furxun ayaa ka taagan waqooyiga waxay ahayd bal aanu dhowrna waayaha oon waktigana eegno annaga abaarta waxaa noo raacsan xayraad dadkay bay ka xayiran yihiin adaa adeegii asaasiga ahaay oo dhan adeegii ay xuquuqda u lahaayeen oo dhan xayiraaday ka xayiran yihiin ayaa dadkayga u dheer waa masaa'ib aada u weyn oo laga xumaado waxaan maanta eegi doonaa xukuumadihii hore soo aragnay xukuumaddani madaxa lixdanka cisho u buuxsa maanu malaynaya bal iyada way cusub tahee bal horta iyada aynu ka waayo sugno oonu baaqa ayagu hagaado waxaan leeyahay saddexda gobole ku hurdamaya nin waliba dadkiisu ninka hargeysa ku nooli dawadiina u haysta caafimaadkiina u haysta biyiina u haysta ninka awdal ku noolna sidaasi le ninka saaxirsaa ku noolna meesha cidda dhibteedu haysata waa aniga ummadda xaggaa ku wada nool ee walaalahee wada dhashay inta ilaahay wada dejiyey inta ilaahay ku wada uumay inta meesha wada degan dhib baa si u wada haysata markaasaa cid kalena dooni doontaa beritoole inay kala fuquuqdo dadkaa dhibta haysata waxaan leeyahay baaq degdega qurba joogtoodii iyo qolqol joogtoodaba iyo culimmadoodaba iyo tijaartoodaba dadka intii u naxaysaaba waqooyiga gurmad degdega